qaar ka mid ah madax dhaqameedka wax garadka iyo waayeelka deegaanka degmakhayr ee degmada Shimbiraale ee gobolka Sanaag oo Star TV la hadlayay ayaa waxay ugu horeyn baaq nabadeed u direen beelaha walaala ee deegaanka Ceelaf weyn culadu ku dhaxmartay taasi oo soo taagnay haatan muddo ku dhow 5 sano madax dhaqameedkan wax garadkan baaq diray ayaa xilligaasi waxa uu soo gabagabeeyay shir muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi uga socday beeshooda waxaan ay madax dhaqameedkani beelaha walaala ay Ceelaf weyn wada dega ku adkeeyeen in ay qaataan nabada oo ay joojiyaan colaada aan waxba laga faa'iideyn ee muddo soo taagnayd halka Ceelaf weyn dagaalada ka jira dagaaladaas waxa weeye kuwa soo noqnoqonaya had iyo jeer waxa weeye kuwa aad muddo miinooyin midiba meel ka kacayso shirar badan waa kaga hadalay waxaan u leenahay dagaalada hal la joojiyo waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo dagaalada foosho xun ee maalin walba halka ka soconaya iyo dhiga halka ku qulqulaya cidda wadana waa cambaareynayna kulli beela wada ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu joojiyo ay inaynu wax ka tari karo haddaynu tagno Ceelaf weyn iyo deegaankeeda iyo hareeraheeda inta dagaalku ka soconayo haddaynu tagno inaan lagu arkayn dagaal dambe baan horta anigu aaminsanahay baaq nabadeed waxa aanu halkan uga direynaa beelaha ku dagaalamaya Ceelaf weyn runtii waa beelo ehela oo walaala ah annaguna runtii ehel baanu nahay lanahay iyadoo dhamaan dadka Islaamka ehel yahay waxaan leenahay ugu baaqaynaa in xabada la joojiyo dagaalkan iyo dhibaatadan runtiina waxaad moodaa maalinba qolada wax laysaa inay lib isu arkayso inay libaysatay qolada wax laga laayeen inay hadii laba ku rooyay laga libaystay ma aha libtu taa libtu waxa weeye ninkii aan waxba geysan baa horta libaystay waxa aan libaystay ninkii ka shaqeeya wixii lagu heshiinayo oo beelu ku heshiinayo dadka Islaamka islaaxooda ka shaqeeya qofkaasa lib leh laakiin qofkii wax laayay lib ma laha waxaan leenahay ragga waayeelka ay u talinaya labadaas beelood taariikh baa ka qormi doonta waxaanu xilli kastaba xilli ha noqotay way dhamaanayaan taariikh baa ka qormi doonta waxaad ku suntanaan doontaan wixii halkaa ka dhacay waxaa ku suntanaan doona ragga waayeelka ka maanta talinaya haddaba si magac xumo aan idinku dhicin niman iyo hoow maanta ka shaqeeya sidii labada beelood iyo dadka eelka walaalaha wixii haray aad u nabadayn lahayd oo gacanta isugu saari lahaydeen aanu baaq u diraynaa beelaha Ceelaf weyn ku dagaalamaya walaalaha iyo inay nabadgeliyo ku soo dabaalan arrinka ilaahay idankiisaas aanu ka rajaynaynaa baaqna ugu diraynaa sida hore loo sheegay waxaanu baaq u diraynaa nabadeed beelaha Ceelaf weyn ku dagaalamaya beelahaasi waa beelo walaala ah oo weligood halka madaqada Ceelaf weyn iyo agagaarkeeda ku wada noolaa waxaan leeyahay reer Ceelaf weynow reer Ceelaf weynow aakhirana seegte adduunna seegte aakhira seegto dadka alaynaysan waa dad islaama oo ehelkiinnii ah oo maxay ahaytay ubadkiinnii ah oo aabayaashiin iyo abtiyaashiin aweye dadka alaynaysan waa dad la gumaadaya wuxuu ku gumaadmayo aan la garanayn runtii arrinta aad iyo aad baan uga xunahay waxaan leenahay dagaalkiinaasi wuxuu socday 6 sannadood cid kasta oo aad intimaada waa idinka ay weyday ballankiibaa furaysaan maxay ahaytay waxaad furyaa samaynaysaan dagaal baa isku qaadaysaan maalintii la maqlo maalintii la arkoba cid baa la dilayaa waxa isku dibaaqaysaan maaragtay colaad waxaan idin leeyahay 6 sano ee dagaalku soconayay ummada kale ardadiinnii malcaamadihiinnii iskuulladiinnii machadadiinnii way xidhan yihiin inankii dugsiga sare ka bixi lahaa inankii jaamacadda ka bixi lahaa qori baa u dhiibteen waa mid wax dilaya iyo mid la dilay dadka kalena jaamacaddu uga baxaysaa dhalinyaradii rag iyo dumarba jaamacadda ayay uga baxaysaa iskuullada sare ay uga baxaysaa idinku saasaa u baabiiseen dadkiinnii waxaanu leenahay muraayad isku eega oo is-arka waxa aad faraha kula jirtaan arrintaa aad iyo aad baan uga xunahay waxaanu leenahay oo shirkan lagu go'aamiyey oo aanu si dhab ah idinku soo gudbinaynaa dagaalka aad wadaan inaad joojisaan waxee ma joojiyo dagaalka jooja waan adin duxaynaynaa waxaanu ku ragga kale eeganaya haduu habar yoonis yahay iyo haduu habar jeclo yahay iyo haduu hartaga hareera yahay k
كاسو كلو ولو قرمان شري ده رجع كلا هبر شعلة أيوه هرتجا هبر يورست كلا أيوه هذا والبا إلا ساقو وابد لاسه وإلا سو قرمزو وأنا كلا شو شو رجع وإن وحي عبا لقبته نعك بلا أنو درس كأنو نهاي عالف وين هي أجار كذا وحنلا نتقال كأنت بدن سعنا يي باقنا بديت أيها باش محمد نوح يوسف سلادين تيدا نمان باشو انتا كتر سنتاي وحيو دريان باغ نبت قليو باشا وحنو نهاي اسو ابتي ايا اسو حبر روداك انتا تقال لما يسبا ايا قنا وحل اسكو اردن شري حبر نمان بال اسكو اردن شري ما انتا نوالا ينكو يرا هاي حبر تيدن كاعوناي وحلا يا هاي ما انتا وح كستا او بيلا هدير اسكو يدن يراهان ايدن كا قبا وحلا ينا دقال كهلا تشوشيو بيلا هولا لا بريغا سناق عيلفين دقبل عيلفين اسكو هيا او انو دلا يا اوبد كيغي يا ولالها يا بروداغتا يا اوبد كيغي وحنو درينا باق وحنو لانا هلا جوجي حبط هلا جوجي حبط ويل با كو دنت ويل كوما دشو وحن لانا هي باق انو درينا و خليه هي دغالكا هلا جوجيو ور اسلام بان هي دغالكا هلا جوجيو او ديغا اسلام كي قوبانيا هل لغا دايو قوبشدا بيلها ولالها ان الهي رحمته اسكو سو رغو الهي نبط كدخ دليو ولالهودي اسلالكودي اي اهادان بان الهي كبر يينا عبد الرحمن احمد السر ستار تي في ديغان كدغ مخير اي غوبل كسناق.